kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle TV ku soo dhawaada warka duhur TV-ga qodobada ugu door karoonne aynu duhurkan idin haynana waxaa ka mid ah shirka qiimeynta maalgashiga iyo ka hortaga lacagta madow oo lagu wado in maanta lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho Al-Shabaab oo sheegatay dilal ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho taliyaha daraawiishta Jubbaland oo sheegay inay weerar kala kulmeen Al-Shabaab xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle uu ku eedeeyay maamulka gobolka Hiiraan dhibaatada ka taagan xadka galgaduud uu la wadaago gobolkaasi Hiiraan culimada diinka dhismaha masaajid iyo shabakada warbaahinta Shabeelle oo bilaabay dhismaha masjidka Al-Nuur intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoona warkayga duhur iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan waana duhur axad ah taariikhduna ku asteysan tahay 24 January 2022. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Marka la duhur wanaagsan aynu ku bilowne shirka qiimeynta maalgashiga iyo ka hortaga lacagta madow ayaa lagu wadaa in maanta lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in dowladda ay wax badan ka qabatay xakamaynta lacagta madow ee dibadda loo dhoofiyo. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay labadii sano ee la soo dhaafay in door wanaagsan ay ka ciyaartay xakamaynta lacagta dhaqan isla markaasina qatar weyn dalka ay ku tahay lacagahaasi. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka, ayaa sheegay in lacagahaasi dalka qatar weyn ay ku yihiin, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo xakameyn lahaa lacagtaasi. Waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal weyn ay ugu jirto sidii wax badan looga qaban lahaa xakamaynta maalgelinta Al-Shabaab, isagoo xusay in lacagahaasi kaalin muuqata ay ka ciyaari karaan in dalka qalqal amni uu galo. In lacag la dhaqayo oo inta weji kale loo yeelo dalka laga saarayo, sidee loo xakameeyaa, lagula dagaalamaa shuruucda u baahan in dalkaasi yeesha iyo qaab dhismeedka maaliyadeed ee uu yeeshaa maxay yihiin? Kow, laba, lacagaha sidaas oo kale ah iyagana la rabo in la soo geliyo oo si khaldan loo soo geliyo oo lagu maalgelinayo argagixiso, amnigeennii kula dagaalamaya iyagana sidee loo xakamayn karaa? Labadaba waxaan isleeyahay shaqo fara badan baynu ka qabannay, waynuna u baahannahay inaan kasii shaqeyno sidaynu meel meeshan ka dheer usii gaari karna. Waxaa ka mid ah sharciga maaliyadda oo goluhu xukuumadda iyo baarlamaanku ba dhammaystireen. Waxaa ka mid ah shuruucda kale ee kaabaya maaliyadda lagaga shaqeynayo, sharciga money laundering-ka lagaga hadlo dhaqidda lacagta, meelmarintiisa iyo hirgelintiisa, shuruucda nidaam kalsooni ku dhisan oo maaliyadeed dalka ka hirgelinaya dhammaantii, iyo kuwa amniga ee iyagana lagu xakameynayo. Sharcigii la dagaalanka argagixisada oo aan meel marinay, golaha shacabkana uu gacanta ku hayo, aanan filayna inuu dhammaystiri doono insha allah, ama hadda ha noqoto ama wareeg waqtiga xiga ha noqoto, iyo shuruucdii qofkan dalka gudihiisa khaasatan lacagtan la soo gelinayo ama la saarayo sidoo qofka loo ogaan karaa cidda lacagtan leh. Qolyihiina bangiyadu KYC baa u taqaanaan, ama aqoonso garo macmiilkaaga adiga lacagta ku dhiganaya ama lacagta doonaya loo soo diray inuu la baxo.
hadalkan ayaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka waxa uu ka sheegay shirka qiimeynta maalgashiga iyo ka hortaga lacagaha madow oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho waxana lagu wadaa in shirkaasi maanta lagu soo gabagabeeyay isla magaalada Muqdisho Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyad dilal saacadihii la soo dhaafay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir war qoraalaha uu ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dil ka dhacay caasimadda Soomaaliya ay fuliyeen rag ka tirsan Al-Shabaab Cabdiciis Cali Guuleed ayaa warkan inoo haya sida lagu baahiyay baraha internetka Al-Shabaab ee wax ku qoran ayaa waxaa lagu sheegay in xogag hubaysan ay dilal qorsheysan ka geysteen dhar xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho dilalkan oo ahaa kuwa isku xiran ayaa siyaabo kala duwan uga dhacay bariga bartamaha iyo galbeedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaana dhammaantood lagu fuliyay askar iyo saraakiil dowladda ka tirsan ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay Al-Shabaab rag hubaysan ayaa degmada Kaaraan ku toogtay sarkaal ka tirsan ciidamada badda dowladda kaasi oo lagu magacaabi jiray Xasan Nuura dhinac sidoo kale Al-Shabaab ayaa tilmaamay in weerar kale oo ka dhacay agagaarka iskuulka Dhagaxtuur ee degmada Hodan uu sababay dhimashada askari militari ahaa oo magaciisa lagu soo gaabiyay Madoobe dhinaca kale rag hubaysan ayaa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ku dilay askari ka tirsan ciidamada minishiibiyada canshuuraha qaada ee dowladda hoose isu geyn askarta iyo saraakiisha lagu dilay gobolka Banaadir ayaa waxa ay gaarayaan 7 iyadoo 4 ka mid ah ay ku dhinteen qarax halka 3 kalena toogashay la u geystay ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay Al-Shabaab dhammaan weerarada Muqdisho ka dhacay ayaa waxa mas'uuliyadooda sheegtay Al-Shabaab sida lagu xaqiijiyay rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa saacadii ugu dambeeyay waxa ay baahiyeen amba ee badiyeen weerarada toogashada ah iyo qaraxyada loo adeegsado miinada dhijiska ah oo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho oo ay la bartilmaameedsadeen askar iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ammaanka deegaanka Mataban ee hoostaga gobolka Hiiraan ayaa faraha ka sii baxaya iyadoo xalka uu marayo in dadka nool kala qafaasho. Dhanka kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maamulka gobolka Hiiraan waxa uu ku eedeeyay in ay qayb ka yihiin dhibaatada afduubka ah ee ka taagan xadka labada gobol ee wadaagaan Hiiraan iyo Galgaduuda. Sakriye Axmed Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Waxaa is soo taraya falalka la xiriira afduubka ay isu geysanayaan maleeshiya beeleedyo ka soo kala jeeda gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Laba afduub oo kala dambeeyey ayaa ka dhacay xadka labada gobol. Maleeshiya beeleedyo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa horey u afduubtay ilaa 4 dhalinyaro ah oo la sheegay in ay ka soo jeedaan gobolka Galgaduud. Lacag gaaraysa $40,000 oo dollarka Mareykanka ayaa madax furasho ahaan markii dambe lagu sii daayay. Waxaa xigay ugu yaraan ilaa 4 kale iyo gaadiid iyana laga afduubtay xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaasi oo iyana ay afduubteen maleeshiya beeleedyo ka soo jeeda gobolka Galgaduud. Xildhibaan Cismaan Cabdullaahi Dhowre Dubane oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in laga gaabiyay wax ka qabashada afduubyadaasi iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhaca xadka labada gobol. Anigoo horta dhibaata meeshaan dhibaatadeeda iyo dagaalka ka socda oo dheer soo jiitamayeen mar walba oo xaaladaasi dhacdana waxaa kula yeelanaya dad siyaasiyiina waxaa kula yeelanaya dad oo aan mas-uuliyadi aan si sharci u gudan waxaa kula yeelanaya dad aan mataqaanaa wax xalaashaasi ka leexdaan wadada aan saxda ahayn qaaday laakiin cid kasta oo dagaal dhanqaadayo wax wanaaga keenayo waxaan leenaa marka jidkaasi laga soo noqdo inaad dowlad gaar u noqonaa ma jiro nin dalgoomiya yaalana ma jiro dadkan waa wada joogeen way wada noolaayeen ilaahay aqoonka ku wada abuuray meeshana uu wada degenyay ciddana lama qaalin doono dhulkuna ma guurayo waxaan wada leenaha waa dadka mar kale tagayaan hadda haddii qolo la sikiyo qoladii kale uu meesha joogtaa oo qolo uma dhacayso bad uma dhacayso mar haddaan badi u dhahay oo meesha laysla tagaba aan xuduudkii aan cid u dhahaysa ay jirin in la isdilaacaagala ka imaanaa waxaa laga hadlaa runa waa mool cirla oo wax dadan ba aan laabad oo waxa la kala fiixanahu marka aan leeyaho laga soo noqdo masaafur ka darankaas laguma ogoon dadka naadiga ahaad dagaal waa kumaga waa ka jirjira meesha laakiin tan waa wax cusub marka waxaan leeyahay arrinkaasi laga toogo. Falalka la xiriira afduubka ee ka dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa la sheegaa inay salka ku hayaan arrimo qabiil. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland Daa'uud Mahad Salaad
oo shabeelle TV la hadlay ayaa sheegay in ku dhawaad 200 kilometir oo ay ku soo safreen ay la kulmeen weeraro al-shabaab iyo Jubaland ay ku soo qaadeen. Taliyaha ayaa iskartiisa ayaa ka goostay Jubaland, waxaana haatan uu ku sugan yahay magaalada Doolo ee gobolkaasi gedo ka tirsan. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Taliyaha daraweeshta maamulka Jubaland Dowley Daud Mahad Salaad ayaa ka soo goostay maamulkaasi Jubaland. Taliyaha ayaa waxaa hore uga tirsanaa ciidamada daraweeshta maamulkaasi Jubaland isagoo baryihii ugu dambeeyay ku sugnaa degmada Dowley ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaa markuu ka soo goostay ciidamada waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baardheere, wuxuuna Shabeelle wareysi gaar ah uga waramay dhibaatadii uu kala kulmay waddadii uu soo maray. Anaga waxaan ka soo baxnay magaalada Dowley, saraakiishii waxaan ahayn gobolka Jubada hoose qabtay oo Dowley. Alxamdulillaah, macnaha todobo cashaan kusoo jirnay wadada, waxaana kasoo tagnay magaalada Dowley. Alxamdulillaah, magaalada Baardheere aan kula soo dhaweeyey, jidgooyooyin fara badan ay noo sameeyeen ciidamadii kuwii aan macnaha kasoo tagnay Axmed Madowe oo dhinacana Elwaq jiray, iyo kuwa macnaha Al-Shabaab labadaba way noo sameeyeen. Alxamdulillaah, Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga badbaadiyey. Waan iska fiicannahay, haddana waxaan joogaa magaalada Doolo. Walaalow, Dowley markaan kasoo baxayna gaari aan way ahaan watay 180 kilometer. Markaan soo diro gaariga, macnaha iyo taayarada iga qarxiyeen meel macnaha aan ku socdaan garari waaye, waan kasoo lugeeyey laba gaari oo gidaashaan dhexdan soo maray. Jidgooyooyin inoo yaallo Cabdisiijan aan yaa inoo dhegaan Cabaas Gurey, yaa dhinaca bidixda Ceelwaaq iyo Daarisalaam dhanka yaalay. Waan u goynay dhinaca Salaglaan maray, ilaa dhinaca Salaglaan hoos ka marnay Faafaxdoon iyo Salaglaan dhexdooda aan ka baxnay. Maasha Allah, habeenkii markii nagu dareed waxay ahayd inta nagu dambeysay Baardheere iyo 45 kilometer. Markaan u jiray saddex difaac oo Al-Shabaab aan ku jiray, 7 saac habeen maan galnay magaalada Baardheere. Ilaahay uu naga badbaadiyay, cadow fara badan waa la kulanay, dhibaato taariikhi leh. Haddana macnaha alxamdulillaah, Doolo aan joogaa, saraakiisha dowladda, ciidamada dowladda aad noogu soo dhaweeyey Baardheere. Haddana macnaha Doolo aan dib u imaanay, maasha Allah. Maamulka Jubaland oo madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe ayaa muddooyinka ugu dambeeyay khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Culimaadiinka dhismaha masaajidda iyo shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa bilaabay dhismaha masaajid Kaalnuur ee ku yaala degmada Warta Nabada. Masaajidkani ayaa waxa uu qayb ka yahay goobaha ay ardaydu ka bartaan diinta iyo cilmiga. Mar kale Sakriye Axmed Muuse ayaa inoo waramaya. Waa istuudiyaha koowaad ee idaacadda Shabeelle. Waxaa ka soconaya mid ka mid ah hoolmaalmeedka joogtada ah oo ay qabtaan culimada dhismaha masaajidda. Shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa fududeysay baahinta barnaamijyo tabarucaad ah oo bulshada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha masaajidda. Lambaray haddii aan markale idinku celiyo, furuhu waa 5, 4, 7, 7, 17. Dadka muxsiniinta ayaa qadadka telefoonada kaga qayb qaadanaya barnaamijka iyaga oo bixinaya intii karaankooda ah oo ay awoodaan. Waxaa heer bilow ah maraya dhismaha masjidka Al-Nuur oo ku yaala xaafadda Shilanta ee degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir. Waxaa jira dhul iib ah oo dhinaca kaga yaala, kaasi oo la doonayo in lagu ballaariyo dhismaha masjidka, waxaana lagu qiyaasay lacagta dhulkaasi ku baxaysa qadar lacageed oo dhan 90,000 ilaa 95,000 oo doolarka Mareykanka. Sheikh Abubakar Xasan Maalin waxa uu ka mid yahay culimada ugu caansan ee dalkeena. Walaalayaal, waxaan u dhex taaganahay masjidka lagu magacaabo Masjidu Nuur oo ku yaala degmada Warta Nabada, gaar ahaan xaafadda Shilanta loo yaqaano. Masaajidka walaalayaal, sidaad arkaysaan, waa masaajid dhismihiisii bilow uu yahay muddo dheerna diinta iyo dacwada iyo khayrka laga faafinayay. Sida xaajiguba hadda uu inoo sheegayay, muddo 20 sano ka badan ayaa diinta laga faafinayay masjidkan aan u dhex taaganahay ee Masjidu Nuur. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahana dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, masaajidkan Masjidu Nuur inay soo saacidaan, dhismihiisa ay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo masjidka dhinacan qiblada ka xiga dhul beeca oo la doonayo masaajidka in lagu soo kordhiyo, lagu ziyaadiyo dhulkaas oo qiimihiisa
إلى سجاشن مالها لغو قياسي أيا لدونا يا دركا محسنينتو إني كفا إيديستان سي مساجد كاللوغو بلاريو نبضون أحمد الراقي أو عبدي وحا وكشي كان يا تاريخ ده مسجد كأولي يهي تايد كان مدبضا أيا علمي لغو براهاي وحا كأفلاح ذي حرت تربضا إيا جماعوين إشيقيالاك صوبحي حدنا أرددا ديغتو هدين لغياسي وحي ديهين مع الدكس قرانا كويالو شن بغلو أردي وديهين مركا مسايد كو حال ربا إن لا قرحيو هدي لاي رالي كان نغضو مسايد كان دادكي نو وقفي وحالغا جوغا وقتي أو ندبدا لو آسي لباتن إيه شن سنو أغو يران شيخ عبد الحكيم علي موليد إيه سيدو كلا إمام كا مسجد كا شيخ محمود شقاله أيها دنكو دا فرين او ديري دادكا محسنين تا وحا مركا آن كا عصانينا دادكا bulshada muxsiniinta oo wadanka gudhiisa jooga ama dibadiisa jooga inay ka qayb qaataan ismaha masjidkan wa ogtiin waa bayt ilaahi buyudiisi kamila marba hadii baytullaahi la yiri sharaf u madina oo ilaahi loo idaafeeyo oo ilaahi loo nisbeeyo wax u dhiman ma jiraan intii wax soo dhiibtay intii soo dhiibo doontaan kulligood muraadku maran muslim allah sahal waa ka horaysa ninka maanta baxsi baray ka horaysa qiyaamo hadii al yiraah insha allah taala saasad ogaanaysiin maanta oo ah maalinnimo axada taariikhdana ku beegan 24ka bisha koowaad 2021 waxaan isugu nimaanay masjidkan aad u jeediin masjidun nur inuu maanta meeshan laga baahiyo dadka mutawarriciinta ah oo muxsiniinta oo khayrka jecel in loogu soo noqdo oo khayrka laga baahiyo meeshan isugu nimid masjidka ayaa sidoo kale ah goob lagu barto tacliinta diiniga iyadoo ay ka aflixeen arday aad u fara badan shabakada warbaahinta shabeelle ayaa dhawaan ku guuleysatay dhismaha masjid lagu magacaabo Al-Atiiq oo ku yaalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyadoo horey u soo dhistay masajid aad u fara badan waxaana haatan ay baahineysa barnaamijyo tabarucaad lagu aruurinayo masjidka Al-Nur oo ku yaalla degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir masajidku wuxuu iska leeyahay laba akoon oo u furan masaajidka khaasna u ah oo qof walba ee muxsin ah dhaqaalihi ilaahay uu ka soo qaado ay ku soo shubi karto salaam bank waa 3 4 7 4 6 daabshiil bank waa 6 3 5 5 marka qofkii muxsin ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka soo qaaday akoonadaas waa akoonada masjidun nur u gaar ah oo dhaqaalaha loogu soo shubi karo waxaan rajaynaynaa masaajidku insha allahu tacaala si fudud inuu noogu dhismi doono maadaama masaajidkan uu marti geliyo dalabatul cilmi aad u fara badan zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho gudaha halkaasi ayuu inaga egyahay warkii duurkani aad ka daawanayeen tv ga shabelle aniga asxaabtayga la qayb qaadato waxaad kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta